Imagino y snap ni dafno de que alguien le diga a dir más de un tío la tal cada gua hasta tina aiga chocto chael que la doma mai ani uka en ahí jubane lukiku kumurimai irkana kuma digi karai. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Armaanta waa la soo gaaday intaan qorraxda miirkayga joosta uga dhigana been idinma sheegay maalin roob da'a idin soo duubama ogin plus maalma kasii horreeyey saaki waaga markuu baryo oon salaad subax tukada rooba da'ay. Thank god hadda qoraxa ujeediin cide, laakiin qorax waxa waaye, qorax casareed waayo. I feel knock knock man to dry out, guys. Hello, my name is Aul. How are you today? Are you doing my babari then? Are my rare rare then? Are my lafa fa ya? Salamu alaikum, jamia. Jamia, jinka la del wa aw. Rahma ar mukdisha wa mana badba. Allah uka wa uhis ila kun haris. Allah ud ma'ana yey. Ima qashi ima da dali. Allah somali mahan nolo ma'an haysan. Allah mahan anna gaddab isku qabarna. Allah alwax ima goye. Arif nowhere haystani to duha hasusta. Hayisis kasagal sa'ara no wada. Ida inti uhan shayga ya dadki lafaha ora. Group to the Tinger, Lindger, like Halaya, Arura, Coca, Kumko, the Shaka, the Kabananta. With all due respect, the Diasa or Makashan. Out of nowhere had the Wabasa Okade had the dinner. I get choked to child cut Ladum and my out of nowhere. He was on it. Oh my god, I swear to god, into Sakara. Yes, Lama Banane, no. Nebiga hadaan lagu amaanin hees lama ogola. I mean, without dhawaaq waa heesi kartaa oo aan music ku jirin oo aan macsi fasqi balaayo lahayn oo gabdho kaliya ama rag kaliya aha. Laakiin waxaa la diidayaa meel la iskugu imaanayo dembi ka dhalanayo. Which is I'm not ready for it because as I told you, toddobaatan jira ahay halkii loo badnaa ee aqriba u socda. So I have to have akhlaaq meesha lala tagade. Aakhiri su'aala taallo. السلام عليكم ورسن عدي وما عائشة واكو سلام واكا قاضي ما انت شاكد مغدش ما رافسيسنا I'm sorry guys with all due respect even though أبي هو إذا أنا مغدش كيمان الله مغدش أكلش أنا جنيه قد دار بون دار أكل دارم so just I reminisce Somali every now and then مركا قرح ذا قرح أركو I just really, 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 and then bloody really, really, really feel like Somali. Oh, good old days, Croce del Sud, Cinema Missione, Centrale, Fiera Nazionale, Equatore, damn, Jungle, Afgoi, Baidaba Anabkevi. Should I keep going? تياتر ناتشنال فاضم قاسم يحمناج لا فاضم قاسم اكون حرس المحن نلول ترتيب او استرب لان اي كاكر لان سومر اي جن جن يا ليا دنت اي كودين اوي نورك بلا با اي اعوذ بالله قفا ولي اي سو ربحن ما اي كرا السنك اي ياسينك الكاف اخلاق دام ازيل ان لي سومر ات واز جود اي ميس يو ايتش اند ايفري وان Charlin Estoni intel dhaat lweeni badale war heeda hayoy qoraxdan feeg amujadin ide show time I think asra jogo soon I'm so
dan happy. Hada di na ay gachok to chayl ka la do man ma ay ane go ka helay ho bale isi lulki ku kuri mai erkana kumadigi karay ayya kadiga kuwa. I have no idea where is that up here, like whatever, hello, below, hello, but it is what it is. Why the hate? I remember Haysis in his ugly just because by that time, Shakala and Takaso Bahamali, that Guriga Akus so ado at like 2 weeks of Hijan Haga. Yeah, eight again, 2 weeks of Jiramark. At that dinner, I get choked too. Waka hore and Makan, Waka than Bayanamakan. So guys, of Somali born there, madafin. Really, had with all due respect, ninki so alif. Due respect, kar bokar la ketim droaid. If my memory serves me correct, wugoi ketim droaid. Something I have. Mahan kaduntay kadunto intan daba kagal naxday shanta daban daban qabsaday matatina ayga choqto jacaylka la dhuuman maay Western Australia, قارد Australia, Gowalka, Australia ladaho. Perth City, it's not B, it's P for pen. Oy, oy, oy. P for politics, P for Peter, it's not like Bert, please. You change the whole thing, waxa ka dhigay dhalmo B-I-R-T-H ay noqonay bahash iga ilaali. Taas kaftan waa, ya la xanaaqin. كل شيء بعد الصلاة فاتح فجقة أسكو آخر قرحنا يرتا فيتامين دي وحي أكوها هرميشة كقاضنا يا إلما ذا الريال مركا سأرق ناس أرق أيان تان قرارت كي قاك صورد عذين سايدين وانا ودا لا أم أبوت تقبا وانا ننكي وحوير أورسا كورس قف أورب إنو حمان سمي ما بدلي كرت it is what it is. Yeah, I tried. What can I say here, people? I love you, each and every one. No discrimination. غير إن معادنك قلتك فاتح فجق سلاد وسلاد سلاد عصير نوا. You have to. والله كذا مركز بدلا يا ماي. وضنها ها أنكو جود أوي. هيه أم عائشة ورك إسيها وانها هنكو قد ويلا إقده هاستم يعني هاست دمات كاد إما كسا حيسيس كنتي لقصة سار جرى يا حفدي ولا لا نقل جرى ده إيو دكان أنقل جرى هو إذا الله ونحرس الدكان كده هاتا دينا عيق تشوكت I remember إنو إنت أسكب بلا بناي هاتا دينا عيق I swear to Allah I have not heard that song in ages هاتا كأجي كذا نقل out of nowhere مسكح دي ده سوق الشي so I thought you know walaalaha la qaybsaday ku dhaamaan heesta ku soo dhigaan ku soo helaan minceheeda the whole lot what I swear to god please I don't know maybe qalada u heesoya maybe it is maybe it's not don't quote me ani ha igu soo duufin ganaha dheer ha isoo suranin please I'm just happy as Larry can be qodba iyo qarraf uma soo galin heestana maskaxdeeda ku soo dhacday allah un xariiste oo 9 saac la xayeesin jiray good old days de muqdisho هستا حوي ان نن تالنتالس ميان ان اناك ما قادا يو اي هاف نو ايديا از اي سيد بيفور اول اي نو از ذات دين ايغ جوكت جعلك لا دومن ماي ذا اي ريمبر اند ذن وا دولك كوما قور كرا ما هتا هاد دين ايغ جوكت جعلك لا دومن ماي اني غو كا هلي هو بالي dulki ku quri maye obviously erkana kuma digi karay aya
kadigakuwa dadabiyo adaa lagu dhahaa wixii ku dambe waxaa kaloo raacaya qayaarkiis maxan kaduntay kadunto intan dhaba kaaga leexday shanta dhaban dhaban qabsada I think nin iyo naag inay qaadayaan obviously the same person cannot say that I mean logically so heesta qofkii yaqaana yaqaano qofkan ka seyninna it doesn't have to be inuu barto because ani hees ma idinku guubaabinooyey heestana out of nowhere maskaxdeedu kusoo dhacday all I remember in hayeesiisi ahaan jirta riwaayadii magaceeda ma xasuusto heestii magaceeda ma xasuusto I don't know why it came onto my mind and I just felt in idin la sheer garay qorax fiican just show yari socotay inaan idin dhigo that's it hadan casra joogo assalaamu calaykum yeah uno al Tony Ranger Salah adiga iyo Rajputi oo dhan salaan kali laaf ka soo gooday salaan qaas ah adiga kaliga I love you my big bro actually my little brother let me correct my poor English hi thank you umma Aisha warsan waxaan rewqay waxaan ku jeclaa waxa soo aniga yah I just love Isaac habar awl saad muusiidan ahayn ma garanayo inta kale waxa waa idinka leedin dhaha I don't have to know them I just love habar awl saad muus it was easy to learn so now Isaac macaan tarwaayadii maxay ku jirtay oo annana hablayo hadba gursan doontaan ma ahay no what if ishin birana ma ahayn taasana galaba I think in I remember when I was little what if ishin biro hasa aan samtara wax barasho aada wax xusuusta wixii kale ay weydiinin ilaahay ka tah hablayo hadba gursan doontaan hada ahayn maxaa kale kor laga keenay ruuxayad badan ayno keen jiraan bal bal I have no idea si qosle samaash anay qosle wallahi aba aniga fiiri I might be reborn dere but I have a good memory alhamdulillah I thank ahmaduka wa ashkuraka ya rab so time for prayer why hadda because I think it is exactly hada la adimo ya ruwaydi ishaqna u maaish baby ruwaydi ishaq talantaalis ino ya ambu aska garta because labada marka isku qaaday xayisis intaas leeli soo danger wax ka horeey wax ka dambeey ruwaydi man ahadi iyo alheeka alle adduna ay gacto chaaylka la doomana war ilma adeeryaal heesta saakam xirabta jaal majir aan kugu daneystay ugu daneeyso waa hadhow markii la isfahmi waayna halka la rooro excuse meelaha la isbaash garee if you guys believe with jaal I'm sorry you don't have to take my words you just like you do you I do me everybody does you know themselves let's be happy and let's be you know jimaa jinkaal dheel waa awada caadi iska dhig boorama okay aan horta boorama ma ka saay laakiin I all I know inay kor jirto north kwaay boorama ka soo jeeda saaxiiba ruwaayada hadda heesteeda oo maskaxdeeda soo gashay caato ruwaayad why I remember because heestan hayeesiiska la soo gelin jiray at 3 o'clock ruwaayadaha reex amarka ruwaayadaha hargeysa laga keeno ruwaayadaha xagga laga keeno this daara raara raara ra so I don't know hadadina ay gacto whatever I tried my best is not enough xor shay nur that's eray haq ah wa jazakallah in hooyo hala soo wada tukado next wa helaysa benta ma ashay danka isku qarinaya I like you bro jicli wax wanaag igu waani I love you abo wa little brother ilaahay haq lagu caabudo walaalo macaano ilaahay wajigiisa ku jecla thank you so much abo ciao